بسم الله الرحمن الرحيم. سنة ونكسر وحان فضائنا محمدين ودروا شعب الصوماليين نفس الفلوغان قلوا بشارين عيو وان لي يحيي سنة ونكسر سنة كان 2017 انو نون عضو سنة سبدل ونوكينا نفض ايو طلاق ودولا ايو عيو وحان كوية لحد كان انا نلوى داقو election ama doorashada bishan dhexdeeda la qorsheeyay in la galo sayo fiin madaxweynaha wuxuu ballan qaaday afar doorasho in doorashada ay noqon doonto qof iyo cod waqtigii loogu talagalay la qaban doono oo ahayd September 10-keeda nasiib darro ma dhicin qof iyo codkiisa waxaa loogu yeeray election card election daban mana dhicin waqtigii loogu talagalay ma dhicin waxaa dib loo dhigay shan jeer waxaa la qabtay October 30-keeda dib baa looga dhacay November 30-keeda dib baa looga dhacay December 28-keeda dib baa looga dhacay haddana waxaa la wadaa in bishaanay dhacdo runtii taasna mas-uuliyad jeeda isagaa qaadaya hogaankaa qaadaya maxaa yeelay ummadda haddaad wax u ballan qaado oo aad ballan la gasho waa inaad fuliso sidaas darteed madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hooyada soo dhaafay iyo dhanba iyo tan ugu dambaysa waxaan aaminsanahay hababkaas inay ka gaabiyeen aynu ku fashilmeen waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo xildhibaanada sharafta leh oo doraad lagu daariyey shalay qabtay fadhigii ugu horreeyey si dhaaftii ay mareen waxaa weeye daafa dastuurka inay ilaalinayaan ayna difaacayaan danta dalka iyo dadka meeshiiyaasna waxaa ugu dhaginaa boor weyn oo lahaa xildhibaanadu waa codka shacabweynaha soomaaliyeed shalay ka fadhiga dhacay oo koowaad way ka turjuntay inay xildhibaanadu ay ilaalinayaan danta dalka iyo dadka markii ay dib u dhigeen miisaaniyaddii saddexdood waxaa loo keenay iyagoo lahaa miisaaniyaddaas ma dhamma maxaa yeele waxay sugayeen dowladu waqtigeed markay dhammaato ama sanadku waqtigu dhammaado miisaaniyadu waxaa la rabaa xisaabcelin la keeno xisaabcelintaasna waxaan ognahay muddo 8 bilood ah inaan mushaar la qaadan xildhibaanada mushaahar aan la siinin ciidamada qalabka sidaa mushaahar la siinin iyo shaqaalaha rayidkaba marka iyadoo taas dhammaystirmin mid kale lama geli karo marka runtii taas waxaan odhan karaa inay ahayd xildhibaanada inay taagan yihiin isbeddel ay doonayaan inaysan ku shaqeyn sidii dowladdii afar sano soo jirtay oo hadda madaxweynaha xasuusha maxamuud gargaar usii hayo inaan saas lagu socon karin marka waxaan leeyahay hambalyo waa u hambalyeenayaa waxaan rabaa oo kale inaan marun aan xusunaano iyada nafteeda xildhibaanadii ku dhintay oo ay shabaab ku laayeen oo 19 iyaga naftigoodu runtii si xaqdaraah iyo u dhinteen waxaan aaminsanahay in la dayacay oo haddii dowladdu ay siin lahayd waxay u baahnaayeen sida ammaankooda in la sugo inay sameci lahayn waxaa kale oo ay laaleen guddiga doorashada maxaa yeelay xildhibaanadu iyagaa yaqaan sida loo qabto electionka muddo 16 ahna waa u qabanaya marka taasna waa ku ammaanaya in guddiga doorashada laga saara meesha oo iyagu ay mas-uuliyadooda ay halkaas ka qaataan xildhibaanada waxaan aaminsanahay inay xildhibaano isbeddel dhab ah u keeni doonto maxaa yeelay siday ku yimaadeen waxaan ognahay inaysan ahayn oday soo qoray ee inay tahay inay bulshada ka yimaadeen oo ergo 11 midkii buu ka yimid inay soo taabteen baahida dadka ay qabaan iyo isbeddelka dadka maskaxdooda ku jira iyo qulubtooda marka iyaguna runtii waxay ka tarjumi doonaan rabitaanka shacabka iyo dareenka shacabka soomaaliyeed anigu naftigayga waxaan qayb ka ahay isbeddelkaas waana waxyaabaha aan uga duwanahay
waxaan ku dhahaa murashaxiinta kale waxaan uga duwanahay wax kale ma aha of course xaqiiqda waxay tahay inaan khibrad leeyahay aan meesha soo arkay hawlna aan bilaabay oo aan doonayo inaan dhamaystiro hawsha waxaanse uga duwanahay oo qof walba oo soomaaliya uu ka dhegsan yahay anugu waxaan rabaa inaan isku xiro shacabka soomaaliyeed iyo dowladdiisa sababta 16 sano ay wax u kala socon waayeen wax kale maaha dee dowladdu meel gaari degan tahay shacabka inta badan waa la iloobaa shacabka marka laga jeestana iyaguna waa kaa jeesanaya saas darteed anigu isbedelkan wad wuxuu yahay inaan shacabka aan siiyo dowladnimadooda aan kusoo celiyo ay ku yeeshaan talo dowladda dareenkoodana mar walba dowladdu ay adres garayso ay wax ka qabato sidaad ogtihiinba maxaa ku raaxdaa waxaa lagu tilmaamaa inaan ahay murashaxii shacabka oo taageero badan ka haysto wax kale ma aha waxa weye waxaan rabaa inaan dowladnimadii u keeno iyaguna ay qayb ka noqdaan hadday noqoto dhanka amniga iyo hadday noqoto inay dowladdooda dhaqaalaystaan oo dhaqaalo iyo canshuur ay siiyaan si dowladda u shaqayso mushaarada loo bixiyo oo ciidamadu mushaar u helaan dhaqaalaha qaybta mushaar u helaan iyo maxaan idin raaxdaa xildhibaanada laftigooda waa muhiim inaan isku xidno shacabka iyo dowladda dowladdu waa shacab xildhibaanada hadda jooga loo doortay iyagu laftigooda waxaan aaminsanahay inay dareenkaas qabaan dareenkaasna waa aragnay shalay markii ay diideen miisaaniyadda 3 bilood ahayd inay matalayaan shacabka soomaaliyeed ayna rabaan inay shacabku waxay rabaan ay ugu adeegaan waa mahadsantihiin.